oo maanta aan kula kulmay mid ka mid ah hoteelada magaalada Borama ayaa waxa uu sheegay in muddo 7 bilood ah waxa mushaar uu san qaadan joojinta mushaarka iyo waxa uu sheegay in ay tahay cunsuriyad uu kula kulmay meeyarka degmada Borama Saleeban Xasan Xadi maadaama dibane Maxamed Xaashi Cabdi Diini uu deegan ahaan uu san ka soo jeedin degmada Borama waxa weeye wax adduunyada oo hoteel ugu leeyahay konta iyo kooban shaqeynay waxa way ma jirto buu shan buug baan hayaa shantii buugna waxaan u dhigay arbe iyo u dhigay ilaa hadda wuxuu yiraahdaa buugtii ma keenin kaan hadda waa buugtii looga sheegay hanuuntii waxa way wuxuu ugu sameeyay cusuriyad waxaan reebool uga baran ka udud iyo ninkaan waa laba nin oo samroona ee kaasna waxa way mushaarku ii kordhiyay waxba umada waxa way shaqaale shaqadeen aha maanta xulka ka degan ana shaqada laga fursii xirki wala laga qaadsho shaqada qaybta canshuuraha guftana ma ilaaba qoon reebboorba awdal ma jirto ilaa sayla ilaa lagu haya waxa way uu cusriyay mushaarkigii baan ku leeyahay imika bishii lixaad baa ii socota oo mushaar aan qaadan sanadta intaa jif waan bukay waxa way ima soo dul istaagin shaqaalaysiin waan ahay war maxaa qabtaa ima oran wuu xiray shanta buug wuu igu haystay shanta buugna waan u keenay percentage-ka aan ku lahaa boqolkiiba soddon baan ku lahaa ima siin wuu haystaa mushaarkaygu wuu haystaa waxa weeye wuxuu ii baday ciil iyo caro anigu colaad uma qabo dadka samaroon nin ree awdal aan ahay Borama deganahay guryo ku leeyahay ninkaas wuxuu igu sameeyey waxa weeye waxaan arag la maqan baa igu sameeyey aabihii oo meydah iyo abtidii noo dhibin aan wax ka aasaarin oo shaqo lacagtooda isku aasta aabihii waxa weeye wuu idilay wuu karaama siin waayey bilaadina ha iga soo qaadi waayey waxa umadda islaamka lagu sameyn iyo igu sameeyey ilaa iyo maahada waxa u sheegaya dowladda Soomaaliland in cusriyay waxa weeye 550 qof oo shaqaalaha shaqeeya anuu beega dhex saaray oo marxaan baa taa u leeyahay waan ruwaay marxaan baa baa u leeyahay laakiin aad u dalbana waa deganahay magaafay gabar deegaankan ka qaba waxa weeye wuu cusriyay waxaan ka cabanaya waxa weeye intaas oo mushaarkaygii oo waayay mushaarkaygii oo waayay percentage-ka aan ku lahaa lacagta laga siin waa la cusriyay ciil iyo carar la jifa waxa weeye weligiina waxa weeye ninka shaqaalaha ugu horreeyaan lahaa 1900 iyo shatiba shaqada ka bilaabay 1900 ka bilaabay shaqada waxaan ka shaqeeyay sayla English officer banka waxaan ka shaqeeyay Hargeysa luhayanka taliyaha nafsiga darka ah wataalanka ah waxa weeye intaas oo aan shaqeeyay 1975 baan shaqeeyay shaqada bilaabay ilaa iyo hadda waan shaqeeyaa waxaan ku shaqeeyaa la qaadan darro intaas oo kaliya ma ahayn sidoo kale aabe Cabdi Xaashi Diini waa aabe xanuunsanaya sidoo kalena waxa uu ii sheegay in muddo 20 cisha uu ku xidhnaa saldhigga dhexe magaalada Borama xadhigiisa ayuu igu sheegay inuu ka dambeeyey meeyarka degmada Borama Saleeban Xasan Xadi magdarro ii dilay wuxuu ii dilay anoo shaqeynaya iyo shaqada iga joojiyay xaray xariga guri saldhigga booliska waa la xiray dinta laga wad xidhnaa waa taa cashan ku xiran saliga booliska warshadda buugta isii oo xisaabiye in ila soo wajima saliga gursi waxa ku sheegaya waxa way arxan male marka dambeeyay ku soo daayay mar hadii isoo waxa isoo daayay jaamac la yiraahdo jaamac la yiraahdo jaamac Yusuf la yiraahdo iyaga soo daayay saliga booliska Cabdi Qadir iyo Cabdi Wahaab oo kamid ah dhalinyarada magaalada Borama oo iyaguna goobtaasi joogay ayaa waxay si dareen leh uga hadleen dhibaatada haysata aabahan waxaanay ka dhawaajiyeen wuxuu noo sheegay Maxamed Cabdi Xaashi inuu ka soo jeedo dhalashahan degmada Caabidwa ee laakiin uu Borama inta oo dhan ku barbaray qof Soomaaliyeed oo muwaadin Soomaaliyeed ah dawladdu sanad ka hawlgelay muddo inta lagta 17 tan iyo shan tii la maanta
ahna nin reer Boorama oo rasmi ku ah u degan oo xaaskiisa iyo carruurtiisa reer Boorama yihiin. Waxa nasiib darro halkan isagu ku ooyay oo ilintu ka socotaan kula kulanay. Wuxuu noo sheegay inuu 7 bilood mushaarkiisa dawladda hoose una siin maayo. Oo hayb soo caay oo midabta kooray. In waa nasiib darro in degmo la hormariyo suugaysan reer Awdal oo reer Boorama way. Dee duqaydi ba saa way soo ilmaynaysa. In ninka duqaydi ka ilmaynaysa u malayn ma inuu degmo hor. Sida uu noo sheegay waxa hayb soo caay oo midabta kooray. Oo 90 shaqaalaha ka dhaxsaaray kaliigi maayirka hadda degmada ku soo noqday anigu maayir ma aqoonsaniyo maayir ku sheeg banu aqaana ninkaas ah hayb soo cay waxaan barta kula kulanay isagu oo weeya oo linmadu ka daayso anagu rajo iyo ifafaale kama qabno maayirkan waqti haadirka waqtigiisa gabaabsiga galay wa Imran Hussein Aadan wararka muqbaaya telefishanka caalamiga Star TV Boorama.